sidii isgaarsiinta tan sameeyay deeqbiya ay ka qayb qaadanaysay gurmadka samata bixinta lagu jeeday dadka ay abaar u saameeyeen ee ku nool gobolada bariga Soomaaliland soo gaarsiin deegaanka hoostaga degmada garada xilli ay biyaan daasan ka jirto deegaanka isla markaana ka sii darsa xaaladda abaareed ee gobolada bariga Soomaaliland deeqan biyaha ay shirkadda tan soo gaarsiin deegaanka ayaa noqonaya deeqdii ugu badnay ee shirkadda isgaarsiinta soo gaarsiin deegaanka isla markaana dhamaa 70 booyad oo biya hadaba naasibada lagu bixiyay biyahan ayaa waxa ka hadlaynaa shirkadda Tirsan ee degmada Garag Faadax Aadan Haaj Cirsi oo ku warbixiyay deeqan biyaha ay soo gaarsiiyeen degmada Garag ee waaxigeeda adladisina waxa ka mid ah sida tan halka kan waxaanu ku aanba kala tirayna waxaanu ku aanba bixinaynaa 70 booyadood oo uu soo gaarsiiyay gudoomiyaha Saidka Ceelaf weyn iyo Garag Salaban Jaamac Ducaale Allaahumma sacan ee lagu talagalay dadka ay abaaruhu haystaan ee xoolo dhaqatada ah booyadihiina waanu kala diraynaa maanta kuwii ugu horreeyeyna way baxeen kuwanna waa kuwii labaad kuwii kalena waa ceelka ku jiraan waa soo baxayaan waxaanu u mahadnaqaynaa shirkadda Telesom sida ay noo soo gaarsiisay biyaha hagar la'aanta ee ay ugu naxayso dadkeeda ay ugu hagar baxayso inay walaalaheed wax la qaybsato oo naftooda iyo maalkooda iyo jihdigoodaba ay geliyeen inay walaalahood sidoodana wax ka mixmo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka dhalinyarada iyo ayuulka wax garadka degmada Garag oo maal celiyay shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ee haatan soo gaarsiisay deeqda biyaha xilli ay xaaladda abaareed ka sii darsay isla markaana deegaanada ka jirto yelaan baasan oo ugu mahad celiyay shirkadda Telesom deeqda ay soo gaarsiisay iyo arrintaas ka hadlayna waxay dhahay sida tan Telesom oo ka wakiilay Salaban Jaamac Ducaale ee degmada Ceelaf weyn ee nooga keenay deeq biyaha oo dhan 70 booyadood degmada Garagna waxa uga wakiil Faarax Aadan Haaj Cirsi ee aad baan uga mahadnaqaynaa 70 ka booyadood weyn soo gaaray booyadihii ugu horeeyay xalay baan u diray kuwii labaadna waa kuwa soo iminkay baxayaan kuwa kalena way isdaba joogan 70 ka booyadood waanu ka gudoonay waanu naga uga mahadnaqaynaa Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa gacan bili aadan wuxuu ma qaboojin kartee in Ilaahay soo furto dadkan oo awalan Ilaahay baa mahadle marka hore mar labaad waxaan doonaynaa inaan mahad celino shirkadda Telesom oo deegaanka Garag ay abaartu saameysay soo gaarsiisay 70 booyadood oo biyo ah waxaan leenahay jasaakalla khayr horta idinka Ilaahay khayr hadu siiyo intaan aan ku joojinina oo intaan u dhalay idinka eegi maaye ha noqdaan wax sii socda oo ay idinku xisaab marka hore Ilaahay baan mahadnaqaynaa marka xigta waxaan mahadnaqaynaa shirkadda Telesom ma yashkurunaa si laa yashkurullah buu yidhi Nabigu sallallahu calayhi wasallam waa wax ku dayasho wanaagsan uswatun xasana weeye waa in lagu daydaa oo ganacsatada iyo shirkadaha kaleba ay ku daydaan xaaladdu waa SOS deeqan biyaha ee shirkadda Telesom soo gaarsiisay deegaanada ayaa noqonaya biyihii ugu badnaa ee haatan shirkadda isgaarsiisay soo gaarsiiso dadkana ay abaaruhu saameeyeen ku dhaqan degmada Garag ee waaxigeeda waa madar sayre muqbaayaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Garag